ميوكو أتكادي غيس الوساري أبي يحمد فلنت هشيسكي أقونسي أي وضقالين مدحوين بيهي هلكي أي مريان وذا حاجود يدو صعدا سومالي لان يوتوبية محاين نسكو غان كرنا قضبادا أي لبادا دينعكو غرقر تميان إحاتن لغرفين أيو إسافكارت كي كدعي أي مغالدا أدس أبابا أو لغو شاقي لباتن كيلومتر أو بادا يو أقونسي محايسكي بديلكا وجيتك وفتي ساري او كسوغان مغالده هرگيساه يو قدباده لبادا دينع مقدس كوا وربحينتينن ايه نكو فرقينينا قدب كردوان او كو ادن هشيسكي توبية يو سومالي لان صدح دينعو كردوان ايه نفالذينن او لفقورينا هشيسكا دولة دي توبية يو سومالي لان وهاتا لغا جوغو هم دا صدح بلوت كسيمان مركي ايابي احمد يمدحوين بيه كوادا غالين مغالده دي سببا يسافكاراتكا صدن عاشو قدهود ايانا حلقاسي كسون تنايد وراقيه كسوا بحايين لقوه ده قلي دونو هشيسكا ورما استرام دين عاكو بادي اي نكو فرقين اي نور بحينتينن اياه اريمها اسبديلي كرا اي هشيسكن كو ادن لمبر لبا وحا اي نكو فالين اينا محايهين قدو بادا لبادا دين عميهيم كواهي وقدن باينا وحا اي نكو فاين دونا قرقرتن كا لبادا دين عي دغدغيادي وقدن بايي هشيسكا isrihi xasiyaasadeed iyo damacyada ay isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa keenay kara isbeddel waaweyn oo dhinaca Itoobiya ah iyo kuwa dhinaca Soomaaliland ah ilaa iyo haddana inta la og yahay waxa isbeddeli kara dhulka dawladda Itoobiya laga kireynayo ee markii hore lagu sheegay 20 kilometer oo waxa uu isu beddeli kara sida ay la wareediyo hoose warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen 5 kilometer ama 10 kilometer oo isku weera arimaha kale ee isbeddeli kara waxa kamid ah goobta laga siinayo ee uu ku oolaayo saldhiga military ee si kulaalaya biyaha badacas inkastoo xukuumadda raisul wasaare Abiy Ahmed ay hore u shaacisay lug haya oo ku taala gobolka Awdan mas'uuliyiin sarsare oo Soomaaliland ka tirsan sidoo oo kale in heshiiskaasi gacanta ku haya ayaa warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyay in ay Soomaaliland iyadu leedahay doorkaasi iyo awooda ay ku bartilmaameedsanayso biyabadeedka ay ka kireynayso dawladda Itoobiya arimaha kale ee wax iska bedeli karaana waxa kamid ah marka la eego heshiiska dhaabadihiisa oo laba ah labada dhinacna ay isweydaarsanayaan aqoonsiga iyo fariisinka biyaha badda cas iyo kulaalaya marka laga tago labadan tiir waaweyn waxa isbeddeli kara qodobada kale ee heshiiskani uu suurto gelinayo oo ay ka mid tahay Soomaaliland inay sheer ku yeelato shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airways. Haddaba maxay yihiin qodobada Soomaaliland iyo Ethiopia muhiimka u ah ee marnaba aan heshiiska ka maqnaan karin? Inkastoo ay faallooyin khaldan ka bixinaysay warbaahinta waddanka Soomaaliya. Aqoonsiga Soomaaliland ay dawladda Ethiopia siinayso ayaan marnaba gorgortan laga gelinin waxana uu buddigu yahay. heshiiska saldhiga military iyo la isku weydaarsanayo ictiraafka ee Addis Ababa iyo Hargeysa ka dhaxay Soomaaliland ayaa si cad u shaacisay in aanay Itoobiya ka helinin fariisinka biyaha badda si kulaalaya hadii ay ku adkaato arinta aqoonsiga oo Soomaaliland ay u soo xusul duubaysay 37 sanadood ee ugu dambeeyay ilo wareediyaduna waxa ay sheegayaan danaynta Itoobiya iyo doonista Soomaaliland inay dhinac u wada socdaan aana laga korkortamaynin qodobada buddhiga u ah heshiiska kan ee sababay labada dhinacna ay isku weydaarsanayeen danahooda siyaasadeed iyo doonisahooda ay inta badan u soo samreeyeen waxayna taasi ka dhigan tahay haddii ay Soomaaliland fariisinka biyaha badda cas ee kulaalaya ee ay dawladda Itoobiya muhiimka u aragto ka cilmiyooto inuu heshiiskaasi burayo sida oo kalena dawladda Itoobiya haddii ay ka cagajiido aqoonsiga Soomaaliland in isafkaradkaasi burayo oo aanay waxba ka hirgelinin dhinacyada ayaa siyaasad iyo diblomaasiyad isugu durxulaynin maadaama uu la isweydaarsanayo dana muhiim ah waxana hor yaalla xaqiiqooyinka diblomaasiyadeed ee biyo kama dhibcaanka ah kaasi oo aan waxba iska bedelaynin mustaqbalka haddaba maxaynu ka ogaan karnaa dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii ugu dambeeyay ee Hargeysa u kala dab qaaday gudiyada farsamo ee u qaabilsan dhinacyada tafatirka heshiiska kan ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku hawlanaa sidii ay u madli lahaayeen maalintii la kala saxeexan lahaa iyo goobtii loogu xafladeyn lahaa heshiiskan taariikhiga inta ay warbaahinta xuquuqaal soo ogaatay oo la xiriirday saraakiil sarsare oo ka tirsan gudiyada ilaa iyo hadda ma jiraan qodobbo la isku mari leeyahay ama se dhinacyada ku adkaaday wafdi sare oo ka socda dawladda Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland
iyagoo uu jeedkoodu iyo safarkoodu uu salka ku hayay dhammaystirka heshiiskan ay labada dhinac wada galeen oo la filayo inay kala saxeexdaan dhowaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi. Balse inta la og yahay dowladda Itoobiya ayaa jeclaysanaysa inay gobolka Awdal xeebihiisa ka hesho fariisinka military, halka ay Soomaaliland doonayso inay u doorto goobta rasmiga ah ee uu noqonayo fariisinka military ee biyaha badda cas ee kulaalaya. Waxaa jirta warar isweydaaranaya oo shacabka Itoobiya iyo ka Soomaaliland lala wadaagayo, iyo xaqiiqada hadabadiisa taala oo iyadu biyo kama dhibcaan ah taasi oo ahtay diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta labada dhinac ku hirdamayaan waqtigan xaadirka, iyadoo dhinac waliba uu iska ilaalinayo inuu sameeyo seermaseegta siyaasadeed oo uu hadafkiisa ku waayi karo. Dhinaca Soomaaliland ayaa ila wareedyadu waxay sheegayaan in aad loo adkeeyey aqoontooda khubarada heshiiska kan gacanta ku haysa ee tafatiraysa qaabka uu noqonayo iyo nooca aqoonsi ee laga helayo Addis Ababa. Ila wareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ay ka sii fikireen khubaradaasi sida aqoonsigaasi uu Soomaaliland u anfacayo ee waddamo kalena ay ugu raaci karaan Itoobiya. Isafkaradkan in heshiis loo bedelo ayaan labada dhinac ee Addis Ababa iyo Hargeysa midna ka baaqsan karin, maadaama wadana siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed oo waaweyni ay ugu jiraan oo 33 sannadood ay Soomaaliland u soo xusul duubaysay, iyo dowladda Itoobiya oo iyaduna in ka badan raadinaysay meel ay kaga soo dhowaato badda cas oo marinbiyood muhiim ah. Marka la isku soo wada xooriyona tiirarka uu heshiiskani ku taagan yahay oo ah laba ayaanka gorgortan lahayn, Soomaaliland ayaa guul diblomaasiyadeed u aragta inay aqoonsi caalamiya hesho iyadoo 30 sannadood ee ugu dambeysay ay Soomaaliya ku muransanayd madaxbanaanideed. Guddiyada labada dhinac oo haatan Hargeysa ku wada sugan sida ay la wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqal, ayaa waxa ay isla gorfeynayaan goobtii ay ka dhici lahayd xafladda heshiiskan loogu dabaaldegayo ee lagu kala saxeexanayo, iyadoo si weyn looga fiirsanayo qodobada ka soo bixi doona iyo tiirarka uu heshiiskani ku taagan yahay inaanay waxba iska bedelin. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi ayaana ugu dambeyn isafkaradkoodu isu bedeli doonaa heshiis rasmi ah, waxaana Itoobiya iyo Soomaaliland isweydaarsanayaan fariisin military oo biyaha baddaasi kulaalaya iyo aqoonsi caalami ah. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Mandeeq Super Steel ayaa kuu keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada, iyada oo qiimo dhimis ballaaran kuu samaysay munaasabadda ciidda ee fowda inagu soo haysa awgeed, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabaye, halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalo ganacsiyeedka Togwa Jaale. Wixii faahfaahin ee dheeraadan ah kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.